marka hore waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Marka xiga, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kulleyba aniga arrin aad iyo aad farxad iyo saameyn iigu yeelatay. Arrintaas dabcan kulle qoraalna waan ka samayn doonaa, waxaa la yidhaahdaa geesi la gartay. Waxaa laga yaabaa dad badan horey inuu akhriyeen sheekadii aan ciwaanka uga dhigay, naftiisu halis u geliyey si uu nafo kale u badbaadiyo. Waxaa dhabowday in ninkaa yar ee naftiisa halista geliyey in uu abaalmarin helay. Abaalmarintu waa maxay ka koobnayd laba qaybood. Dabcan warbixinta soo socota aad ku daawan doontaan oo si fiican u habaysan loo soo sameeyey. Qayb waxa weeyaan waa bilad geesi, qaybina waxa weeyaan abaalmarin iska kooban oo lacag ah. Laakiin ta qiimaha weyn leh ay tahay bilad geesida. Biladdaas waxaa guddoomay Cabdiqani Xuseen. Warbixintaad ku daawan doontaan waa ninka aan idiin sheegay naftiisa halista geliya si uu nafo kale u badbaadiyo. Waxaan halkan ka xusayaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa, oo dabcan muuqaalka yaro kooban ee warbixinta ka hordhaca u ah aan u duubay inaan u mahad celiyo dadkii biladdaas ila soo agaasimay. Runtii markii aan hawsha u bandhigay la qaatay, marka hore u mahad celiyo Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo nin weliya ah oo ku nool magaalada Oslo. Waxaa kale u mahad celinayaa Sabah Askar oo iyaduna ku nool magaaladan Oslo, iyaduna weliya ah. Hawsha isaguna waxaa nagula jiray u mahad celinayaa walow fayska hore bilada diyaarinteeda dabcan mashquul ku jira naga yar habsaamay, laakiin markii dambe hawsha xagga dambe naga soo gaaray Maha Turbashaash oo isaguna Oslo ku nool. Dadkaasi waa dadkii iyagu weliba Cabdisaaq Fadal iyo Sabax Askar waa dadkii iyagu markii ugu horreysay hawshay la fuliyay maasha allah. Waxaan jeclayna inaan u mahad celiyo gruubkii ama kooxdii Hargeysa. Marka hore u mahad celiyo Maxamed Xasan Diriir oo isagu wakiil ka ahaa agaasimka gudaha ee waddankaas bahashiisa bilada sameynteeda, la xiriirista iskuulkii iyo xafladii la qabtay, la xiriirista qoyskii. Waxaa kaloo isagu aanna mahad aad iyo aad u weyn u celinayaa oo aan halkan isagana ka bogaadinayaa wariye Khaalid Foodaadi. Waa ninka sameeyey warbixinta soo socda daawad doontaan, warbixin aad iyo aad u qiimo badan oo aqoon iyo ay ku dheehan tahay dabcan dadaal badan. Warbixinta soo socota ayaa nuxurka dhan xambaarsan Cabdiqani Xuseen, ninkayna naftiisa halista geliyey ee daadka isku tuuray ee badbaadiyey nafaha. Warbixintaad ku daawan doontaan waxaan xusayaa uun Cabdiqani wuxuu ku nool yahay waddankiisa Soomaaliland, magaalada Hargeysa. Waa nin hooyo iyo caruureed intuu naftiisa halis geliyey oo daad isku tuuray soconaya oo dhex dabaasha oo dirqi kaga badbaaday, deedna ka badbaaday marka dambe qoyskaas. Waad arki doontaan iyagoo barbar fadhiya qoyskiina si ugu mahad celinayaan. Aad iyo aad baan u filayay qarankiisa dabcan hoos joogo in abaalmarin weyn uu helo, hase yeeshee weli waa laga sugayaa. Laakiin dabcan bulshada cid kastaba dhinaceeda iska xilqaamaysaa. Anagu ka saxuufi ahaan dabcan intaasi nala noqoto in Cabdiqani aan bilad geesidaasi isu agaasimno, iyo dabcan xoogaaga yare iyaduna lacagta ah. Markaa iminka maxaad leeyahay warbixintii ila daawada sida wuxu dhaceen ku soo dhawaada? Waxaa la guddoonsiinayaa bilada geesiga oo uu ku mutaystay kadib markii uu daad ka badbaadiyey 30-kii bishii Abriil ee sannadkan, hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo deganaa balliga Qurcadheer ee magaalada Hargeysa. Cabdiqani oo haatan loo bixiyey Cabdishakuur Geesi
waxa uu halis u geliyay naftiisa si uu nafo kale u badbaadiyo. Biyihii faraha badnaa ee dooxa iyo balliga dhexdiisa qulqulayay ayaana uu isku tuuray Cabdiqani si uu u badbaadiyo hooyo Raxme iyo afar caruur ah oo ay dhashay. Hase ahaatee, laba ka mid ah caruurtaasi daadkii ayaa qaatay oo waa ay geeriyoodeen, halka labadii kale qofka sabab u noqday in ay badbaadaan uu ahaa Cabdiqani. Koox wariyaal ah oo ku sugan waddanka Norway ayaa Cabdiqani ku abaalmariyay billadda geesiga, waxaana lagu horgudoonsiiyey billaddaasi boqolaal ka mid ah ardayda iskuulkiisa. Maxamed Xasan Dirir oo wakiil ka ah wariyaasha Norway ayaana Cabdiqani guddoonsiiyey billadda geesiga. Waxaanu billad geesi halkan ku guddoonsiinay ama ugu talagalnay Cabdiqani inaanu ku abaalmarino arrintaas. Aniguna wakiil baan ka ahaa maamulka iskuulka quracdeerna, runtii aad baan ugu mahadnaqinaa iyaguna garab fiican nagu siiyey hawshaasi inay qabsoonto. Waad arkaysaan Cabdiqani sida quruxda badneyd ee ugu farxay. Waxa kale oo iyaduna wehelinaysa hooyadii isaga dhashay oo runtii ay guul weyn u tahay in midhaheedii ay tallaabada noocaas u qaado. Cabdiqani Xuseen Xasan oo ah arday 16 jir ah isla markaana dhigta fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe ee Quracdheer ayaa waxa maamulka iskuulka Quracdheer ay noo sheegeen in ay ugu deeqeen waxbarasho bilaash ah kadib markii ay maqleen sheekadiisa. Raxme Yuusuf Muuse waa hooyada uu Cabdiqani ka badbaadiyey daadka, iyada iyo caruurteeda waxaa weli ka sii muuqda dhaawacyadii uu gaarsiiyey daadku, iyada oo ilkaha qaarkood ay kaba daateen. Hadduu Cabdiqani halkaa joogin oo biyahaas ku soo dhex tureen meesha jooginba mabaanaa noolaaneenba, isagaan isoo badbaadiyey oo naftiisii u huray oo tiisiisaba xitaa sigatayba. May aheen wax uu filayay Cabdiqani Xuseen Xasan in lagu abaalmarin doono billadda geesiga, hase ahaatee markii la guddoonsiiyey waxa uu noo sheegay in ay arrintani u tahay mid sii dhiirigelin doonta. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama billad laygu siiyey, layguna sharfay, abaalmarinna lay siiyey. Niyad dhis ayay ii tahay aniga Cabdiqani ahaan, dhallinyarada aniga oo kale ah ee joogta waddanka gudihiisa, iyaguna niyad dhis ayay u tahay maadaama ay dalkooda iyo dadkooda difaacayaan. Aniguna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan nafa badbaadiyey. Waana wax uu Ilaahay soo diray oo maaha maanta wax waa la isku leeyahay, waxaas dad Soomaali oo walaalaa ayaynu nahay. Waa halkan oo ah balliga Quracdheer ee magaalada Hargeysa goobta ay ka bilaabatay sheekada Cabdi Geesi, isla markaana uu ku badbaadiyey laba caruur ah iyo hooyadood oo xilligaasi halkan ay qulqulayeen biyo badan oo roob markaasi ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxaana uu Cabdi noo sheegay in ay tahay arrintani sheekadii ugu fiicneyd ee uu abid qabto. Khaalid Fodhaadhi, goob joog, Hargeysa.